Sideed juun ayaa lagu balansan yahay in la qaado kiiska dacwada hay'adda kala dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya oo loo xilligan ay dawladda Kenya dalbanayso in dib loo dhigo kiiska dacwada ee ka furan maxkamadda caalamiga ee ICJ balse dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah ugu biyadeeyay fikirkaas iyagoo sheegay in tani ay tahay mid aan la aqbali karin dawladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in aanan Kenya laga ogolaan doonin codsigan dacwaduna ay waqtigeedu ku dhici doonto iyadoo la og yahay in caalamku uu ka jiro cudurka safmarka ah ee COVID-19 awgeedna madaxda dawladda Soomaaliya ay u taagan tahay inay gasho dacwada qaab maqli muuqaal ah maadaama aanan la isku imaan karin iyadoo sidaasi ay tahay shacabka Muqdisho ayaa dhankooda iyo fikirkooda ka dhibtay arrinkan hadaana shacabka Soomaaliyeed mar walba annagu waxaan garab taagannahay ama aan ka dambeynaa dawladdeena federaalka Soomaaliya go'aamada masiiriga ee mar walba ay ka qaadanayso waxyaalaha ay danta ugu jidho dadkan Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed mar walbana shacabka Soomaaliya haddii aan nahay waxaan diyaar u nahay wax walba aan kaga qayb qaadan karno difaaca dalka haddii ay tahay af iyo haddii ay tahay adinba sidaa daraaddeed haddii anigu aan ra'yigayga ka dhiibto aragtida guracan ee Kenya ay ku doonayso inay ku xalaalsato badda Soomaaliyeed waa mid aan marnaba shacabka Soomaaliyeed yeelayn waxaana leenahay waa diidnay dawladdana waxaan ku adkaynaynaa oo fariintaas aan u gudbinaynaa haddii ilaahay idmo inay ku adkaysato mowqifkeeda ay caddayso ay ka hadasho ayna ku dhiirato waxa shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan oo ah badda Soomaaliyeed in aan marnaba ciyaara wax gorgortana aan lagula gelin waxaan u arkaa dalabka cusub oo Kenya ka yimid qiil kale oo ay ku raadinayso Kenya mar walba waxay ka cagajiidaysaa inay si saaxi ah oo waafi ah Soomaaliya iyo Kenya ay dacwadaas ugu kala baxaan oo dacwada la isku hor fariisto mar walba Kenya waa ka cagajiidaysay marka anigu waxaan u arkaa midaan labaad hadirtaan soo korortay muddadii u dambeysay markii la gaaray oo haddii xilligeedii la joogay haddana Kenya ay soo cusboonaysiiso dalab kale waxaan u arkaa waqti dhumis ay Kenya ku doonayso inay dawladdan waqtiga uga dhumiso shacabka Soomaaliyeedna waqtiga uga dhumiso oo meeshaasi waxba aysan ka soconoo muddo walba la qabtaba xilligii maxkamaddu hadba ay u haystaysaba in masana ay Kenya mar kale soo celiso waxaan u arkaa waqti dhumis inay tahay runtii ma aha go'aan aqbali kara mustaqbalka Soomaalida ama bahda dhalinyarada iyo khaasatan waddankeena Soomaaliya go'aan aqbali kara maaha waayo go'aanka hadda ka hor bay dib u dhigeen mar laba haddana dib u dhigo waxa weeye aan ku rita weeyaan marka taasi meed socon karta maaha abukaati Cali Jibriil oo ka mid ah abukaatiyaasha Soomaaliyeed ayaa dhankiisa waxa uu yiri Kenya waa cagajiidkaas weligeeda ku shaqeynaysay oo hadda ku cusub ma aha ayadu waxay rabtaa in lagu dhameeyo wax maxkamad ka baxsan laakiin dawladda Soomaaliyeed waa ka dhantaa waxay rabtaa in maxkamaddu ku dhameysato waa go'aan aad iyo aad sax u ah waana ku raacsanahay anaga dawladda go'aankeeda Kenya ayaa dhowr jeer hore waxay isku dayday inay dib u dhigto kiiska dacwada badda ee kala dhaxaysa Soomaaliya ka oo ka furan maxkamadda caalamiga ee ICJ balse codsigan ayaana la ogeyn inuu xilligan u dhaboobi doono Kenya iyadoo dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay hal mabda' ka wada simin yihiin waqtigan kaasoo ah in dacwadu waqtigeeda la qaado. Safiir Ismaan Cabdulla Shabeelle TV.